garan karayo in adoonkani khaatimo wanaagsan uu ku dhintay. Astaamaha lagu garan karo waxaa ka mid ah in ay Umar khaati kacaan afar ruux oo muslimiinta ka mid ah, ama saddex ama labo. Hadday Umar khaati kacaan, in uu ruuxaasi ahlu khayr ahaa, ilaahay agtiisa ahlu khayr buu ka yahay, khaatimo wanaagsan. Waxaa ku tusi nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, isagoo saxaabadu la fadhiyaan ayaa waxaa la soo mariyay janaaso. Janaasadii marka la soo mariyay baa wuxuu yidhi, maxaad leedihiin, maxaad tan dhihi lahaydeen? Markaasay waxay ku sheegeen, waxaan fiicnayn, ruux fiican ma ahayn. Markaasa nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam, way waajibtay, waajibat buu, waa waajibtay. Janaase kale la soo mariyay, markaasuu yidhi, tanna khayr bay ku ammaaneen, wanaag bay ku sheegeen. Nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam, waa waajibtay. Su'aal bay weydiiyeen, waxay rasuul ilaahay, way waajibtay aan labada goor tiri, maxaa waajibay? Nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam, midda aad waxaan fiicnayn ku sheegteenna naar baa u waajibtay, midda aad wanaagga ku sheegteenna janna u waajibtay. Markhaatiyadii ilaahay dhulka joogay baa tihiin. Laakiin dadka shahaadadooda iyo markhaati furkoodu ilaahay agtiisa uu qiimaha leeyahay, qabashada leeyahay, waa dadka ahludiinka, ahlulkhayrka awey. Laakiin hadday faasiqiin ku markhaati kacaan, oo dad iyaguba liitaba oo fusaaqa ay isaga markhaati kacaan, inaad fiicnayd, dee kuwa markhaatigooduba qabasho ma leh. Aakhira iyo alla agtiisa iska dhaaf, hadday adduunka maxkamad imaan lahaayeen, markhaati furkooda lama qaadeen, ilaahay agtiisana la qaban maayo. Dadka markhaati furkooda ay astaan u tahay khaatimo wanaagsan waa dadka ahludiinka, waa dadka ahlusalaaxa. Sidaas daradeed baa nabigeenna sallallahu alayhi wasallam, xadiidka axmed iyo bukhaari iyo nasaa'i ay soo saareen min xadiidu cumar, nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam, ayuma muslimin shahida lahu arba'atun bikhayrin adkhalahu allahu aljanna aw thalathatun aw ithnani aw ithnani. Muslim kasta oo uu markhaati furaan afar khayr ay uga markhaati kacaan, ilaahay jannadu gelinaya, ama saddex haday uga markhaati kacaan, ama laba haday u markhaati furaan, ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadu gelinaya. Xadiidkaasi ayaa markhaati u ah xadiidka qisada hore watana isaguna waa sugan yahay. Macnaheedu waxa weeye, dadka ahlul khayrka ah, ahlul cilmiga, ahlul waraca, ahlul cibaadaha, ahlul tuqaaga, ahlul sunnahe dariiqii nabiga haya sallallahu alayhi wasallam, ruuxa hadday u markhaati kacaan inuu ahlul khayr ahaa, ahlul khayr wey. Shahaadadoosaasna iyo markhaati furkoodaasina wuxuu ku tusayaa addoonkaasi inay khaatumadiisa hagaagsantay.